iyadoo guud ahaanba magaalooyinka waaweyn ee Somaliland laga tukaday salaad roob doon ah ayaa sidoo kale waxaa laga tukaday magaalo madaxda gobolka Gabiley ee Gabiley. Salaadan oo ahayd mid ay dadweynuhu Alle kaga baryayaan inuu abaaraha kaga soo furto ayaa salaada kadib waxaa dadweynaha kala hadlay Sheekh Xasan Jaamac Diiriye waxaana bulshada kula dardaarmay in ay isa saamaxaan dhamaantoodba. sidoo kale waxa iyaguna halka ka hadlay badhasaab ku-xigeenka magaalada Gabiley iyo maayar ku-xigeenka isla magaaladaasi waxaana hadaladoodii kamid ahaa alladhi la ilaha ghayru allahumma anta al-ghani wa nahnu fuqara allahumma anzil alayna al-ghayth waj'al ma anzalta lana quwwatan wa mata'an ila hin alhamdulillah al-wali al-hamid al-qawi al-matin المرجو كاشف كل كرب شديد نحمده حمدا كثيرا تبارك اسمه وتعالى جده احمده هو الله الواحد الاحد لا اله الا الله واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ذو العرش المجيد واشهد ان نبينا وسيدنا محمدا عبد الله ورسوله. الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم وبعد. إلهي دعاء يا صلاة استسقاء إلى تكلنا إلهي حينك أقبله إلهي رحمتي سأبري إيا قلبك عام حينوشره أولا ليرسل الشيخي علماء الشيخي ما يكون كلك دواتيي أبار بحث باكي شفته ودكينا وينودعونه خاصة قبل لنا بريق أمرود الشيخ مركا لغا بلابو بريقيدا إلا إيها كوكو بريسو ودكينا أبار بحثانيسي tii ka hore hadda ay nahaysay tuka daran baa ka dhacday waa duruubteennii iyo wixii ay dadku qalabsadeen unbaa abaartaasi ku timid. ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inoo dembi dhaafo oo waynu dambaabaynaa inoo dembi dhaafo oo raxmaddiisu inoo shugo. maalin dhaweyd niman xildhibaanaabaa halka noogu yimid oo ka yimid gobolka ladhaa Saraar caleen bay doonayeen عليهم بيتون يعني هكذا صوتهم سرار وعينبه قولك السرار ويلا ما حد عينبه كلمتين لما قاسوا حينو شيئين تدكي ولالها هاي بريق دويت كنت قالمي قولك السناك ولالها أحاطة اتباك تشير الداريي إلا يكون بلان السنايين إنتو أبكو مركو وطاعة لا يتقالما roobku haynooda abay ku balasanaabin lagu dhahay iyagii oo gaari wada fuushan oo abaartii isku tashay ayaa la arkay. taasi markaa miyaanay dembigeenna ahayn? waxa weeye dadka intiisa soo qaadi karaysa wayna soo gaadhay alxamdulilah. ka hore haddaa abaarta ugu xun baa ina haysay ilaahay raxmaadkii waa inoo shubay inkastoo meelo gobolkeenna ka mid oo abaartu ay ka sii jirtaa ma jirto oon dalabka u bixin haddana inta badan ilaahay raxmaadku inoo shubay alxamdulilah. waxaa la sheegay gacmaha ilaahay hoos qabsanno oo awoodda ilaahay ayay ku jirtaa abaarta iyo baadka iyo biyaha iyo nicmaduba. laakiin inteenna yaree dadkan daciifka waxaa la eegayaa inta awooddoodu qaadi karto intii awooddoodu ay qaadi karta ayaa la eegayaa. beledka intaynu ka warhayno dadka ku soo qaxay si fiican oo qiimo leh ayay u soo dhaweeyeen una sooreen dad iyo dunyada waxay wateen. waxaanu leenahay ilaahay idin barakeeyo waxaad haysaan. ilaahayna wuu inagu eegayaa dadka masaakiinta ee soo guuray ee ina dul yimid waa laynagu eegayaa. kol hore hadda waa tii abaartu innakayna haysay waynakii halkaa taagnayn. maantana Somaliland inteedii badnayd waxaa isugu timid gobolkeenna Gabiley aynu maanta joogno. maanta sidaynu u soornaa waxay noqon doontaa beritoole sida aynu innakana runtii in ilaahay inoogu naxariisan doono. si kastaba ha ahaatee salaadan ayaa kusoo beegmaysa xilli gobolada bariga jamhuuriyaddani Somaliland ay ka jiraan abaara baahsan. waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, shabakada wararka Timcadda News, magaalada Gabiley.